Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa isugu yeeray odayaal ka soo kala jeeda labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ku dagaalamay kuwaas oo loo igmaday inay ka shaqeeyaan howlaha nabadeed kulankaas oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaana hadalka isu daba maray duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleeban Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dir aad iyo aad marka hore waxaan ka mahadcelinayaa shirkaad ka soo qayb gasheen ee aad degmadiina ku fadhidaan idigoo ka shaqeynaya nabad laydiin xil saaray ee labada beelood waxaan aad u rajayn doonaa kuwii ku guuleystay inaad noqotaan oo aan dhibaato dambe dadka ehelka ah wada dhashay ee ka dhex dhicin mas-uuliyiintuna ay ku farxi doonaan waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloo fadhiya halkan dhibaano ka tirsan xukuumadda dhexe ee ugu jira labada beelood siyaasiyiin maayirka degmada Laascaanood rasaab ku-xigeenka taliyaha qaybta booliska gobolka intaas waxay u fadhiyeen shir maanta uu qaban doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo asalkiisu yahay odayaashii bixi lahaa ee loo soo xushay ee labada beelood soo xusheen wacyigelinta labada beelood oo socon doonta muddo 14 casha ah xukuumaddu ku baaqday inuu odhaahdii uu ku lahaa wasiirku iyo wixii talooyina iyo wixii tusaalooyina uu sii siiyo haddii la yiraa lana sii dardaarmo waxaan leeyahay ilaahay haynoo nabadda haynoo xidho ilaahay haynoo hagaajiyo nabadda waxaa ka mid ah anagu hargeysaanu joognay raggiiga badiisa wasiirka innagana wayna tartay dowladdana sharaf bay u timid ilmaada riyaalta oo qodob kelin oo meesha wa waxa weeye wixii la qabtay amni loo qabto ku degdegooda ha la soo daayo warkaa ku jira jaalkaa badbaadaya labada intuu dhiban lahaa intaynu waddada nabadda marinayno taa ku degdegan oo yartaa qulan lahaa anugu maanta waxaad hesheen dhawaaqiina tabaabushihiisii tabaabushahoo ahaa fulinta alxamdulilah rabbi alcaalamiin maahmaadii ninkaa abtigaun ahay uu ku maamaahay nimaan ka dheerayn de waa yahay maanta wasiirka daakhiliga ingiriiska ka yimid safar buu ka yimid inalama joogine dhinacooda waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada iyo si kastoo loo dhammayn lahaa xurguftaasi muddada badan soo jiitamisay waxaynu hadalka ku gelayaa anigu si ay ugu muuqato kama foga sidii odayaashii nabadda soo dhaweeyey yidhaahdeen nabadda waynu u baahannay khasaarihiina waa kumbannay oo qoomo maynu kaga jiraa sidii aynu nabadda ku heli lahayn inagoo ilaahay ka baqayna marka ugu horeysa iyo kitaabkaynu marray ku shaqaynayno aan ku shaqayno ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Professor Yasiin ayaa sheegay inay isugu yeeleen sidii looga wada qayb qaadan lahaa nabadgelyada labadaasi beelood waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sababta aan isugu keenyaanay aan halkan idinku wacnay waxaa la tahay waad ogtihiin waa inagii maalintii dhaweyto shirkii loo dhammaa kaga baaqnay kaga dhawaaqnay in sida hawsha loo gelayo hawsha maxay tahay hawd ka dhacaysa in la gelayo iyo dhibaatada colaadda si loo soo afjaro qayb ka mid ahina inay tahay in si wada jir ah labada beelood waxgaradkoodu odayaashooda duqeydooda qorweyntooda ay dadku yaqaaniin maxay tahay inay afki beesha ku hadli karaan ay og yihiin inay hoggaamiyaan isku dayga nabadda aynu wadno kalsooni ku qaatay oo uu aqbalkeen noqday oo nabaddii u soo jeestay inay wada maraan Mawlid Cali TV-ga caalamiga ee Star Laascaanood.